annaga mudaharaad aana loo soo sheegin oo aana la dhihin bannaanbax nabadeedaa jir, waaba roob doonaynaaba maya. Wax wanaagsanaan taageerayna, wax xun haddaad taageeray sida ood noo soo sheegin oo aad soo baxdo, xabadaan dabada kaa gelinayna. Sharcigaana noo bannayna inaan ku dilin. Haddana mid kalena waa idiin sheega, gacantiinnasaan dhahab dhinacaan yaa meelo badanaan u seexseexan karnaa. Haddaad wanaag samaysana wanaag baan kuu akhrinayna, haddaad xumaan keentidna xabadaan kugu jawaabaynaa. Saanna waa nugula ogyi, haddana saanna inaan dhahna saanna dhahnana waa nugula ogyi. Haddana waa idiin sheega, idinkama qarin. Bannaanbaxana loo soo sheegin baydaba lagama dhihi karo. Qabiiladaa waxay dhahayeen laan dheeraanna annagaa bannaanbaxayn meesha tegeyn. Haddaad laan dheerta ma shabaabka naga eris, waa adiga tuugta maaye yaa shabaabka maa eris. Haddaad laan dheerta annaga le kaa laan dheersan aniga ayaan inta fadhiya kun askariyaan xukuma ku zaa'idana waa laygu soo daray, aad ka qaylinaysaan adig intaasna ma heli karti, waana bannaanbaxaysaano aad leed waray maskiinaa tee reerkaaga dhaqa nabadiinana gala shaqadiina qabsan midnimadana ku dadaal nabadana ku dadaal.